أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر وهذا ورك صباح نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدنقو عصبتهاي سبسكرايب سار كومبيل كفرو دا وررك يقدم بي يواز صباح نمي اسنين أخذ بحساسي أي نوصة صعرو فضلاً نلاتشوك حوك حساسي مدحوين السعيد داني أو نركا كرلي وجيق عصب فرماجنا بنانك كينا سعيد داني أو كشفاي سير بدن وجيق أو قرصون فرماجنا بنانك كينا إسلام مركز فذي حد علوس بنانك صوري غي خطبة دي سيحالي مدحوينها بودلان سعيد عبد الله الدني أيا خطبة دير حالي كجيدي مقالة قروة إساقو سي آن قرصودي إهين بنانك أصوري غي حالة دلك الشخصية دا مدحوينها حيل كيسو دمادي إيه محمد عبد الله فرماجو إيا حاليس تا صوماليا سو وجهي سيحيل غاني إسلام مركاسي نقرشاها وكد معسيني هاي مدحوينها وقت جيسا دمادي فرماجو حاليس نكوت المامي سعيد داني وحو سفا فحسن اوغا هدلي قابك او اوفكر ايو فرماجو اي اه انو قبط دورش او اساقو كسو بحو او حوغ اهي دالكنا او حوكو هايسان كرو او ناسا ميستي عيدما ايادد حوغا قو الدينيين تلي راهدو او تاغير سن فرماجو وحو نكدقاي اني سوماليا حاليس او جرتو دقال سوكاية سلامركاسين وحا كسو او ريا فرماجو اي تهي دقال سوكاية خطبه او صوتي مده كبدن هل ساعه سعيد داني سي قيحان بنانك او سو دغاي دحدوينكي او سو جوغاي اي دخمري اسغي فرماجو و خونا قاويي حدلو لبدوده دخمري او قرصونا اسلام مركاسنه وجيغا عصب اي فرماجو امده سوماليد لو وداغي ددكي داوداي خلي افكا اي غانت سارتن هدبا خطبه مهم كا هي سعيد داني خطبه ديسا كو جري وها كميد اهي كو ان فرماجو قرشيستاي انو دلك حوكو قبصدو كنا سي جوغو حكمكا اسغو شيغاي انو هيستا عيدما لعق iyow diniyiin asiga u daacadahay laba inuu san rabin doorasho sax ah oo dalka ka dhacda ee mar walba sameysanayay wax aan macquul ahayn si waqtiga loo dhameeyo markii ugu dambeysana oo ku dhagay magaalada Garbahaare isla markaasina laga fujin waayay shirkii dhusmareeb afarna halkaas ku soo burburay saddex in maxamed abdullahi farmaajo uu dhisay ciidamo isaga u daacad ay harmacad iyo gorgor oo aan marnaba dagaal la gelin al shabaab ee isaga uu adeegsado ayna weerarka fuliyaan galmudug gedo iyo daljirka daasoon isla markaasina lagu weeraray madaxdi asiga ka horreysay afar in dalko halis ugu jiro inuu dagaal sokeeyo ku laabto iyadoo beesha caalamka aanay waxba kala socon arintaasi shan in budlaan aanay qayb ka noqon doonin halista farmaajo uu wado ayna si al-shabaab iyo maamulka farmaajo waxba ku kala duwanayn isla markaasina budlaan bannaanka ay ka tahay madaxweynaha budlaan wuxuu kashifay in farmaajo dadka soo jeedo beelweynta hawiya ay kala shaqaynayaan sidii uu dalka xoog ugu maamuli lahaa ayna halistu tahay inuu dalka ku rido dagaal sokeeyo isla markaasina laga digtoonaado ayuu yiri si kastaba ha ahaatee khudbad hal saac soconaysa ayuu ka jeediyey isla markaasina waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uusan marnaba sameynin tanaasul taasi waxa caddeyn ku ah dirbi xiran ayuu madaxa la dhacayaa maadaama dirbigaasi uusan jabeynin ugu dambeyntii markii uu kasoo laabtana waxa uu leeyahay tanaasul ayaan sameeyey oo marka horeba waddadaasi wadda la mari karamaysan ahayn bannaanka ayuu soo dhigay xoog badan oo faahfaahsan isla markaasina farmaajo waxa uu damacsan yahay inuu dalka xoog ku sii maamulo ciidamadana uu adeegsado qof kasta oo kasoo horjeedo wajigiisa cusub iyo shaqsiyaddiisa ayuu bannaanka soo dhigay saciidani madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina ummadda soomaaliyeed si weyn ayay ula yaabtay wajiga qarsoon ee farmaajo dhinaca kale jubbaland oo soo saartay shan qodob oo xasaasi ah farmaajo waa inuu ka dhex baxaa hannaanka doorashada dowlad goboleedka jubbaland ayaa war saxaafadeed xasaasi ah kasoo saartay ismari waaga doorashada iyo rabshadihii u dambeeyey ee ka dhacay muqdisho xilli uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga ahi jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay si mug leh u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ka qabsoonto doorasho wadar ogol ahi oo ku salaysan hufnaan xor iyo xalaal isla markaasina ay dadaal badan ka sameysay sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa hannaanka doorashooyinka xalinta doorashooyinka ayuu madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe u tagay magaalada dhuusamareeb ugana qayb qaatay shirkii halkaasi ka dhacay febraayo 26 ee dhuusamareeb 4 kaasoo nasiib darro madaxweynaha federaalka kasoo tagay iyadoonan xal laga gaarin uu kasoo dhuuntay waxay sheegtay jubbaland inay tanaasul badan u sameysay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada waxayna sheegtay inay magaalada baydhabo u dirtay xubnaheeda uga mid noqonaya xubnaha guddiga farsamada ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan turxaan bixinta iyo xal u helidda cabashooyinkaasi kor ku xusan ee ka dhashay heshiiskii 17 Sebtembar ee lagu gaaray Muqdisho
Jubbaland ayaa dawladda federaalka ku eedeysay inay qaaday tallaabooyin gurracan oo xoog sheegasho ahi kuwaasi oo aan waafaqsanayn sharciga isla markaasina waxyeelo u geystay muwaadiniin gudanaya xaqooda dastuuriga ahi middaas oo wiiqaysa dadaaladii doorashada sida lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Jubbaland ayaa tiri kow dawladda federaalka xilligeedu dhammaaday inay garowsho iyo raalligelin ka bixiso tabashooyinka gurracan iyo waxyeeladii ay u geysatay muwaadiniinta iyo saamilayda siyaasadda ee mucaaradka, laba in la isugu yimaado shir ay ka soo qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka, saddex in goobta uu shirkaasi ka dhacayo noqoto goob amnigeedu lagu kalsoonaan karo mas-uuliyaddeedana lahaato beesha caalamka, afar in la helo dammaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi, shan in madaxweynaha federaalka ee waqtigiisu dhammaaday ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan hannaanka doorashooyinka dalka si loo helo kalsoonida dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka, ayaa lagu yiri warbixinta. Hadalka ka soo yeeray Jubbaland ayaa dhabarjab ku ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hor yimid tallaabo ay qaadeen qaar ka mid ah madaxda musharaxiinta mucaaradka sida Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Cali Khayre kana xumaaday kulankii ay la kulmeen Qoorqoor. Sidoo kale Filla Soomaaliya ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay Farmaajo oo xanaaq laga dareemayo iyo dhafar. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid musharaxiinta mucaaradka ay la kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hir Shabeelle iyo Galmudug Cali Guudlaabi iyo Axmed Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan habboonayn xilli aan la ogeyn mowqifkooda ku aadan weerarkii uu Farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta matala labadaasi madaxweyne goboleed, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah siyaasiyiinta lagu rasaasiyey wadada aada garoonka diyaaradaha isagoo dhigaya dibadbax nabadeed ayaa wax aan suuragal ahayn ku tilmaamay in shir doorasho lala galo ninkii weeraray hotel ay laba madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan hore degan yihiin. Qoraalkan uu hogaamiyaha soo dhigay bartiisa gaarka Facebook wuxuu sheegay in loo baahan yahay waqtigani in keligii taliska laga badbaadiyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna aaminsan yahay in qof walba oo ka hor timaada dhaqanka uu keli talisnimo ku tilmaamay inay gudatay waajib wadani ah iyo mid akhlaaqi ah, ayuu yidhi. Ma habooneyn in lala kulmo Guudlaabi iyo Qoorqoor iyagoo aan caddayn mowqifka ay ka taagan yihiin weeraradii wuxuushnimada ahaa ee Farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay deegaanadooda matalaan. Waxa uu la jeedaa Guudlaabe iyo Qoorqoor, mana ahan in ay u keysiiyaan in xaalku caadi yahay lana camiro shirka Farmaajo waa xadgudub kale in Muqdisho aan dibadbax nabadeed ka dhici karin. La yiraahdo ninkii shacabkii iyo raggii la tartami lahaa weeraray ayaa doorasho lagala xaajoonayaa, taasina ceeb ayay tahay, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, si weyn ayuu ugu carooday Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Cali Khayre kadib markii ay la kulmeen Guudlaawe iyo ninka lagu magacaabo Qoorqoor. Hase ahaatee, lama oga waxa uu ka yeeli doono. Dhinaca kale, muddo dheer kadib Farmaajo oo kasoo muuqday shirkii maanta uu la yeeshay maamul goboleedyada asiga taageersan, isla markaasina Farmaajo xanaaqsan ayaa laga dhex arkayay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goor dhaweed oo maanta ay warmurtiyad ka soo saartay shirkii maanta guddoomiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ka qayb galayeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ka ah wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayay ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swam, waxaana looga hadlay ismariwaaga doorashada. Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga qaran ee ku saabsan dhaqangelinta tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Filla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saaray xal u helidda caqabadaha soo wajahay fulinta heshiiskii 17 Sebtembar, iyada oo la isku raacay in tala soo jeedin guddiga ay soo afjartay kala aragti duwanaanshihii ku aadanaa dhaqangelinta heshiiskii doorashada, taas oo ka turjumaysa hor u socod iyo dimuqraadiyadda dalkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xusay dadaaladii heer federaal iyo dowlad goboleed ee loo qaaday horumarinta dowladnimada, adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka ay soo saartay Filla Soomaaliya. Shirka maanta ayaa waxa uu hordhac u yahay kulankii uu hore u iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo, kaasi oo uu isugu yeeray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, isla markaasina ku taariikhaysnaa 18-19 bishan aynu ku jirno. Waxaa weli dalka ka taagan xiisadda ka dhalatay doorashada, gaar ahaan caasimadda oo ay si weyn isku hayaan madaxda dowladda ee waqtigeedu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada, kadib markii halkaasi khalqal amni uu geliyey madaxdii hore iyo shacab aad u fara badnaa oo taageersanaa.
hasa ahaatee lama oga wixii xigi doona inay kulankani ka soo qaybgeli doonaan Axmed Madobe iyo Saciid Dani. Axmed Madobe ayaa shuruud adag ku xiray in uu ka soo qaybgalo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Hase ahaatee wararkayna dambe ayaad ku daawan doontaan, fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay calansida media. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.